ciidamada booliska degmada qoryaale gobolka togdheer ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen gaadhi nooha iyo sidoo kale 420 dhalo khamri ah kaasi oo uu siday gaadhigaasi waxaana khamrigan iyo gaadhiga lagu soo bandhigay xarunta taliska booliiska ee gobolka togdheer ugu horey waxa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee degmada qoryaale gobolka togdheer xidigle cabdirasaaq cabdulaahi jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada qoryaale cabdiraxmaan siciid cawad iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi xasan caydiid jaamac waxaana ugu baaqeen dadka ka ganacsanaya maandooriyaha khamriga in tallaabo laga qaadi doono isla markaana la horgeyn doono sharciga ee khamrigaas oo dhan 419 litir kartoon waxaan markaa halkan aan ugu dhiiriyaa fariinta nimanka ka shaqeysanaya khamriga waxaa xaaraanta caafimaadka ku xun ciyaadada ku xun diinta ku xun inaanan maxay tahay aan u jeedno siyaasad ka sii dhigayaan iyo dadka farsay sameynayaan ba inaan la socono oo soo qaban doono oo sharciga hoggaan doono hadal ka dhigo waxaan kala soo qabanay gaarigan aad arkaysan oo lambarkiisu yahay 7600 oo ah nooho uuna wada ka ahaa eedaysanay sahlin lagu magacaabo kaasoo aan ogno booliis isaguna uu ku raad joogo iyo nin kale isaguna la socday marka waxaan uga digayaa cid kasta oo maxay tahay ka shaqeysata bahalka maxay tahay aafada in ka maxay ka waantoobaan waxaanu haddaan nahay maamulka degmada qoryaale iyo booliska waxaan halkan soo gaarsiinay maanta gaariga khamriga saaran ee noohada oo ay saaran yihiin 17 kartoon oo khamri ah waxaan u mahadcelinayaa taliyaha booliska iyo ciidankiisa oo had iyo jeer howlaha arrimaha degmada ee haddii nabadgelyada tahay haddii xaalufinta deegaanka tahay haddii la dagaalanka tahay ma ogtahay waxyaabaha maandooriyaha dhibaatada ku haya ummaddeenna ay tahay kuwaasoo ay ku mid yahay khamrigu oo ah mid dhaqaalaheenna iyo dhaqankeennaba dhibaato ku haya oo had iyo jeerna ciidankeennu uu heegan u yahay hadday yihiin kuwa gobolka jooga hadday yihiin kuwa dhammaan daafaha somalilan jooga iyo hadday yihiin kuwan degmada joogaba ay heegan ugu jiraan mar walba inay kala dagaalamaan dhibaatadan degma bulshada lagu hayo waa gaarigii labaad ee imika taliyaha intii uu joogay saliga joogay qoryaale waa gaarigii labaad ee khamri sidee la soo qabto waxaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa ilaahay noo fududeeyey inoo suurogeliyey waxaan mar labaad mahadnaqaynaa ciidamada booliska ee heeganka u ah saacad walba inay soo qabtaan waxaanu kaga mahadcelinaynaa shacabkii nagu garabsiiyey ama warbixintana soo siiyey nagu soo wargeliyey howlahan iyo qaar kaleoo badanba nagu soo wargeliyey waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee xoolahoodii halkan gelinaya war xoolihii noo tura if iyo aakhiraba holac baad ku sugan tihiin aakhirana u tura ifkiina noo tudha waxaan iska ka waantooba dadka gacanta siinayna waxaanu leenahay intaa deegaamada ku jira qof iyo qof baa loo garanayaa tallaabaan laydinka qaadi doonaa haddii alla ka dhigo haddad ka waantoobi weydaan markana waa digniin baan idin siinaynaa ka waantooba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka togdheer gaashaanla dhexe cali maxamed faarax ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in ciidamada booliiska somaliland gaar ahaan gobolka togdheer ay sii wadayaan howlgalka lagula dagaalamayo mukhaadaraadka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadcelinayaa dhammaan marka hore ciidanka booliiska ee ka howlgalay kanana hortaaganahay iyo maamulka degmada qoryaale oo iyaguna gacan ka siiya xalay markii aan rubootkan la siinaynay iyaguna goobta jooga ka hadlaya waanu mahadcelinayaa waxaynu dhammaanteen gurmad ugu nahay ciidan guulis ahaan taliyaha uu heegan buu u yahay waxyaalaha maandooriyaha ama xumba xumaanta wuu nagu dhiiri geliya waa nagu garab taagan yahay 418 waxaanu litir waxaanu horgeyn doonaa nidaamka sharciga iyo garsoorka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya u yaala ayaanu horgeyn doonaa haddii alle ilaahay xaggiisa aynu ka helno waxaanu doonaynaa inaanu annagu u bandhigno inaanu xirfadayada annagu adeegsanayna la dagaalami doono dhammaanba wixii dhibaato ku ah ummaddayada amba dhallinyaradayada